ciidanka deegaanka iyo ciidanka dawladda ee isgarabsanayo ayaa maanta dab qabadsiiyey ciidanka jeembilu. waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.